بسم الله الرحمن الرحيم أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أصحاب تقاليقة كوحيران شنال يوتيوب كاه أقوان كورسي أونلاين أكادمي نو عشر كي مادة دا فرمكولوجيكا نو حنقاذينا إن شاء الله كنينيكا أما داوادة لو يقانو بروفين أي نقاذينا إن شاء الله إن شاء الله جانل كاديات قوع سبتهاي جانل كاديات قوع سبتهاي حينو سرطة سبسكرايب سيكوسو غارا عشرة دان صوريقنو een ciwaanka maanta ino qorna waxay tahay profin ayaan qaadan doona insha Allah taala een daawadan waxay ku timaadaa een daawadan waxay ka mid tahay daawooyinka ugu caansan ee loo isticmaalo xanuunka baabiyaha ee profinka waxay ka mid tahay een analgesicska ama daawooyinka xanuunka baabiyaha ka mid tahay indication maxaa loo isticmaalaa daawadan waxaa loo isticmaalaa in lagu baabiyo een xanuunka sida waxa ka mid ah een pain oo xanuunki ah ee qandhada een caabuq ayaa ka mid ah in markaas loo isticmaalo sida haday noqon lahayd barada jiyaha oo kale een iyo sidoo kale in lagu daaweeyo in xanuunka aadka ah ee caadada painful menstrual periodska ama haweenka markaas dareemaya xanuun aad u badan een xilliga menstruation ka misaliga xeelka uu socdo ayaa isticmaala een sidoo kale waxa loo isticmaali karaa xanuunka oo rheumatismka ah waxa kale loo isticmaali karaa een barada jiyaha ahaan waa loo isticmaali karaa ibuprofenka asagoo markaas ku imaanayo een qayb kala duwan mise miligraam kala duwan ku imaan kara een dosiska laga qaadan karo waxay tahay qiyaas daawadana waxay ku xiran tahay daada iyo miisaanka ayay ku xiran tahay waxaan markaas la isticmaali karaa een ama waxa loo isticmaali karaa waxay tahay een hadii aan dhinac kala fiirno miligraam ahaantiis la isticmaali karo waxay tahay 100 miligraam ayaa isticmaali kartaa een sidoo kale 200 miligraam 400 miligraam 600 miligraam iyo 800 miligraam daawadana waxay ka mid tahay noocyada markaas kala ah een kaniini oo taab ay ku imaan kartaa waa iyadoo kaniini ah ee jirta oo taab ah waxay ku imaan kartaa sidoo kale sharoobo oo syrup ah waxay ku imaan kartaa cirbad oo injection ah saddexdaas qaab ayay ku imaan kartaa daawadan xanuun baabiyaash ah ee loo yaqaano ibuprofenka een sidoo kale een common side effect ee saameynta daawadan yeelan karta waxaa ka mid ah wadnaha oo markaasi een kulaada heart pain ee qofku dareemi karaa nabar qof ka soo baxa oo rash ah een waa een common side effect ee markaas daawadan yeelan karto oo markaas caanka ah ama commonkaga ah een side effect ee markaas daawadu ay yeelan karto gudna waxay tahay gas calooleed oo loo yaqaan gastrointestinal waxa dhici karta waxay tahay kiliyaha oo istaaga qofka kidney failure ayaa dhici kara daawadan hadii qofku markaas isticmaalo wadnaha oo istaaga heart failure iyo sidoo kale beerka oo istaaga liver failure ayaa sababi karta oo side effect-geeda ay noqon kartaa markaas een contraindication qofka aan la siin karin daawadani een daawadan lama siin karo hooyo uur leh ayadoo laga baqayo inuu saameyn ballaaran ku yeesho hooyada iyo canugeeda een inaa fahantin waan filayaa qaybtaasi waxaan qaadaynaa insha Allah kaniiniga xiga ee loo yaqaano diglofenic ama diglofen diglofeniska waxay ka mid tahay daawooyinka xanuun baabiyaash ah oo aan lahayn wax markaas maandooriya ah ayna ku jirin daawadani waxaa markaas la soo saaray 1965-tii daawadani waxay ku imaan kartaa kaniini oo 50 ama 100 ah miligram ah sidoo kale waxay ku imaan kartaa cirbad injection oo 75 miligram ah IV ama IM lama qaadanayo labadaba waxay ku imaan kartaa suppository oo 25 ama 100 miligram ah waxay ku imaan kartaa boomaato oo diglo ah 30 miligram ah indication maxaa loo isticmaalaa marka daawadani loo yaqaano diglofenic ama diglofenka daawadani waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo xanuunada pain inflammatory disease-ka sida waxaa ka mid ah kalagoysi xanuunka joint painitis lafa xanuunka ayaa ka mid ah oo ah rheumatic arthritis-ka ka mid ah in qofka lafaha ay xanuunaan ama kalagoysada ay xanuunaan loo isticmaali karaa diglofenka sidoo kale waxaa ka mid ah loo isticmaali karaa ilka xanuunka oo dental pain-ka joogta traumatical pain iyo sidoo kale xaaladaha xun xaaladaha xanuun ee kadiska ah kiliyaha dhagaxaanta markaasi ku jira kidney stone-ka waa loo isticmaali karaa common side effect-ka waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu caansan ee uu markaasi u geysta dadka daawadani diglofeniska waxaa ka mid ah calool xanuun abdominal pain gaaska madhicirada ayaa ka mid ah saameynta ay yeelan karaan een lalabaa ka mid ah madax xanuun iyo beerka markaas iyo par ayaan rabaa ayaa ka mid ah oo isuulin ah marka qeybahaas dhan waa common side effect-ga laakiin serious side effect-ga daawadan yeelan karto halista waxaa ka mid ah iyadana dhibaatooyinkan ugu daran ee markaasi geysta daawadan diglofeniska waxaa ka mid ah wadna xanuun
sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofku ku dhaco kale afqalooc oo kale ciladaha ku imaan kara kiliyaha oo ah problem kidneyska gaas awlada qofku ku dhici karo marka qeybahaasa ah siriaska ugu badan ee daawadani yeelan karto qofkaan la siin karo maxay taha marka daawadani lama siin karo dadka marka xasaasiyadda ku qaada sanboorka iyo shooga qaba iyo hooyo uur leh lama siin karo 3 bilood ee ugu horeeya uurkeeda laakiin waa la siin karaa hooyada markaas nuujinayso oo breastfeeding ku jirta halkaasna waxaa ku eeg 2 kaniin aan soo qaadanay oo kale ahaa iyo provin iyo sidoo kale waxaan soo qaadanay iyo diclo marka labaas qeyb halkaas aan kusoo koobay insha allah qeybta xiga waxaan ku qaadan doonaa breastmol insha allahu tacaala halkaas aan kusoo koobay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu